asxaabtii sharafta badan oo ku soo dhawaada sheekooyinkii ciyaaraha kuwadii ugu xiisaha badnaa laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner ayaana markaa xusay inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo biiristiisii kooxda kubadda cagta Chelsea asagoona ciidaanka uu ammaan dusha kaga tuuray tobaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard waxaana uu ku tilmaamayaa inuu yahay guulo u horseedi kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea imaanshiga gigida Stamford Bridge waxa xoojiyay tobaraha kooxda Chelsea Lampard waana kaga mahadcelinaya waayo waa kooxda kaliya aan hamaniyo kusoo biritaankeeda ayaa laga soo xigtay xidigan Timo Werner laacibkan u dhashay wadankaasi Germany Timo Werner ayaana markaa yiri anigu aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaana rajayn doonaa inaan ka soo bixi doono waajibaadka la ii idmay inaan ka qabto mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan isku diyaarin doonaa bilowga horyaalka wadankaasi Ingiriiska tani waxay ii tahay farxad aad u wanaagsan maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay wado olola ay markaa ku xoojinayaan ciyaartoydooda si xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea ay natiijo muhiim ay ka gaaraan horyaalka wadankaasi Ingiriiska xidigan Timo Werner ayaa yiri waxaan isku diyaarin doonaa inaan si weyn kaga qayb qaato gool dhalinta horyaalka wadankaasi Ingiriiska Timo Werner ayaa yiri waxaan doonayaa inaan shaqo adag ka qabto shaqadii hore gigada Stamford Bridge uu kaga qabtay xidigii hore kooxdaasi Didier Drogba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gabi ahaan badalbaxyo kulul kala kulantay dalabkeedii ku aadanaa xidiga Dayot Upamecano oo muddo aad u faran badan kooxda kubadda cagta Arsenal bay aad u baadigoobisay ciyaaryahankan ka tirsan kooxda RB Leipzig tobraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaa muddo aad u faran badan ku haminayay inuu xoojiyo dalabka 22 jirkaasi xidigan ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu kula joogo wuxuu ka dhacayaa bisha June ee sanadka 2021 balse Dayot Upamecano ayaa markaa xusay in xilligan uu diyaar u yahay heshiiska inuu u kordhiyo kooxdiisa taasoo niyad xoogan ba oo ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal oo rajaynaysa in ciyaaryahankaasi ay gacanta ku soo dhigaan xil ciyaareedkani Dayot Upamecano ayaa sidoo kale la xiriirinaya kooxaha ugu tunkaweyn tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yurub maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay had kooxdii ugu horeysay ee ku dhawaaqday inay rajaynayaan xil ciyaareedkani inay gacanta ku soo dhigi doonaan ayadoo sidoo kale Dayot Upamecano aad loo la xiriirinaya kooxaha ay kamid yihiin Manchester United Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta AC Milan laakiin shakhsiyan ciyaaryahanka ayaa ogolaaday dalabkii dhawaan ay u soo gudbiyeen madaxda sare kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo ay ku wargeliyeen in Dayot Upamecano xilligan ay u qorsheynayaan heshiis kordhin laacibkaasina Upamecano waa uu aqbalay inuu kooxdiisa uu la sii joogi doono isagoona markaa heshiiskiisa uu diyaar u yahay kordhinta kooxda kubadda cagta RB Leipzig xilligan Dayot Upamecano tobraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaana markaa xusay in xidigiisa Sergio Aguero uusan qayb ka noqon doonin kulan ciyaareedka tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League ee wareegga 16aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kula ciyaari doonaan garoonka Etihad Stadium maadaama laacibkani dhaawacay afayeen Sergio Aguero ayaa la filayay in markaa uu ka soo caafimaadi doono dhaawac ka soo gaaray dhinaca jilibka laakiin waxa muuqanaysa in ciyaaryahankaasi Sergio Aguero uusan ka mid noqon karin ciyaartoyda ka hortagi doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa garoonka Etihad Stadium 7 bisha Agosto kula ciyaari doonta kooxda Real Madrid tartanka Champions League ayadoo lugta hore ay natiijo weyn ay ka soo gaartay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Pep Guardiola muhiimad gaar ah ayuu siinaya waxaana xilligan taageerayaasha kooxda kubadda cagta City u xaqiijiyay inaysan suurtagal noqon karin Sergio Aguero inuu ka soo dhex muuqdo kulan ciyaareedkaasi 7 Agosto ay kooxda Manchester City ay qaabili doonto kooxda ay aadka ugu xifaaltami doonaan Champions League ee Real Madrid laacibka u dhashay wadankaasi Brazil ee William ayaana markaa doonaya inuu ka fiirsay mustaqbalkiisa gigada Stamford Bridge ciyaaryahankani ayaana markaa doonaya kadib finalka tartanka FA-ga oo ay markaa la ciyaari doonaan 1 Agosto kooxda kubadda cagta Arsenal waxaana ciyaaryahankan xilligan baadi goobayaan ilaa iyo 5 kooxood ee kamid ah tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub balse ciyaaryahankaasi ayaana markaa la xusaya in dalabyo muhiim ah ka haysta laba kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur halka kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayana ay baadi goobayaan sidoo kale kooxda reer Mareykan ee Inter Miami ayaa ayana markaa ku jirta liiska kooxaha aadka u baadi goobaya saxiixa ciyaaryahankaasi reer Brazil ee William balse wakiilka ciyaaryahankaasi William ayaa markaa qiraya in ciyaaryahanku muhiimadiisu ay tahay marka uu la soo gabagabayo finalka FA-ga bisha Agosto ay kooxda Chelsea la ciyaari doonto Arsenal ayaana markaa
eegi doona fikirkiisa ku aadan ciyaaraankaasi in marka waqti uu la sii qaadan karo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo in uu marka uu doonayo gabi ahaanba in uu isaga dhaqaaqo xidigan ayaa dhawaan loo soo bandhigay heshiis marka gaaraya muddo 2 sanadood ah heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Chelsea laakiin ciyaaraanka ayaana marka doonaynin inuu marka aqbalo heshiiskaasi waxaana shakhsiyan uu doonaya William inuu gigada Stamford Bridge kooxda ku ciyaartay Chelsea oo saxiix heshiis gaaraya muddo 3 sanadood ah in ka yarna uusan doonayn xidiga in waqti kale uu ka sii qaato kooxda kubadda cagta Chelsea sidaas darteeda waxa fursad xoogan xilligan heli kara kooxihii dhawaan la xiriirinaya sida Manchester United, Arsenal, Tottenham Hotspur, Inter Miami iyo kooxda kubadda cagta AC Milano لاعبka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho ayaana markaa la xusaya in xilligan uu diyaar u yahay ayna ka go'an tahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League laacibkani ayaana markaa la soo warinaya muhiimadiisu inay tahay inuu dhageysto dalabyada kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska waxaana uu diiday labadii dalab ee ugu dambeysay ay ka soo gaarayay horyaalada Talyaaniga iyo Mareykanka wakiilka laacibkani ayaana markaa xusaya in xidigu aysan markaa diyaar u ahayn ku laabashadiisa stadia Camp Nou kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama Barca ay xaqiijisay in ciiraankani ay si rasmi ah isaga iibin doonaan xil ciyaareedkan oo ay sugayaan oo kaliya qiimaha ay laacibkaasi markaa ku iibin doonaan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho wuxuu ololeenayaa ku laabashadiisa stadia Anfield ee kooxdiisa hore Liverpool balse waxa lagu warsugi doonaa isbedelada ay sameyn karaan kooxaha kale ee Liverpool ka xifaaltamaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Chelsea, Newcastle United, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur laakiin ciiraanka ayaa rajo weyn ka leh inuu ka sugi doono dalab kooxdiisa hore ee Liverpool waxaana muuqanaysa waji ah in kooxda kubadda cagta Newcastle United xilligan ku xog badnaan karto dalabka ciiraankaasi reer Brazil ee Philippe Coutinho wakiilka ayaana markaa xusay in laga warsugi doono toddobaadada fooda nagu saysa isbedelada dhici kara maadaama ciiraan muhiimadiisa xoogan uu saarayo kulaabashada Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaana markaas ku diyaarinaysa inay xoojiso dalabka ku aadan kabtanka xulka qaranka wadankaasi Colombia ee James Rodriguez ciiraankani ayaa gabi ahaanba lagu wargeliyay inuusan ka mid ahayn ciyaartoyda xilligan oo tirsanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane Manchester United ayaa soo bandhigtay dalab markaa gaaraya 25 milyan oo lacagta Euro-ga ee ku aadan ciiraanka saqadka dhexe ee James Rodriguez 29 jirkana ayaa muhiimadiisu ay tahay inuu isaga dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu maadaama xilligan uusan waqti ku qaadan karin garoonka Santiago Bernabeu ulijeedka ugu weyn ciiraankani reer Colombia ee James Rodriguez ayaana oo kaliya inuu ku sii sugnaado magaalada Madrid asagoo xiriir aad u wanaagsan balale kooxda Real ee ku xifaaltamaan magaalada Madrid ee Atletico Madrid hadda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa dalabkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka gudbin doonaan si ay kaga dhaadhiciyaan xidigaasi James Rodriguez inuu u soo dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United waana rajada ugu weyn uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Martin O'Neill لاعبka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Kubo ayaana markaa la xusaya in xilligan dalab muhiim ah uu ka haysto kooxda Ajax ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Holland ciiraankan u dhashay wadankaasi Japan ayaa waqti amaah ku qaatay xil ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee Mallorca ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Isbaanishka tan iyo xilligii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo markaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta FC Tokyo ee dalkaasi Japan ka dhisan ayaan ciiraankani uu islahaa waxaad ka heli doontaa fursad aad u wanaagsan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid balse ciiraanka ayaa amaah afka loo galiyo u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Mallorca waxa xilligan dib ugu laabtay wadankiisa Japan asagoo markaa eeganayay in uu helo dalabyo ku aadan kooxaha heerka koowaad ee horyaalka wadankaasi Japan ciiraankan ayaa fursad wacan heli kara maadaama xilligan kooxda kubadda cagta Ajax ay aad u dalbanayso inay da'yarkan u dhasho wadankaasi Japan ay ka faa'iideysato fursad walba sidoo kale ciiraankani ayaa marka loo arkaya in natiijo xoogan uu marka uu kala kulmi karo hadii ay kooxda Real Madrid aqbasho dalabkani ama xiisaha ku aadan kooxda kubadda cagta Ajax ay ku dalbanayaan wiilka reer Japan ee Kubo ayaa ka niyadjabay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid asaguna 5 sanadood heshiis marka kooxdani kula jira wada hadal kadib waxa laga warsugi doonaa go'aanka mustaqbal ahaaneed uu qaadan doono wiilka reer Japan ee Kubo ciiraanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa yiri horyaalka seerada wadankaasi Talyaaniga waa horyaal aad u xiiso badan balse sanadkani isbedel xoogan ayaa ka muuqanaya maxaa yeelay caabuqa coronavirus ee dunida markaa galgalay saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay shacbiyadii faraha badneed ee kubadda cagta seerada aadka u daawanaysay xaqiiqi ciyaaryahan walba wuxuu doonayaa inuu arko xamaasadda taageerayaashiisa laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dhiirigelinta ay sameynayaan ciyaartoyda
iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Tani waxay ii tahay muhiimad gaar ah tixgelinta iyo sida markay ii soo dhaweeyeen dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa si maldahan u sheegay in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay tahay koox inta badan ba samayso isbedelada ku aadan ciyaartoyda, waxaana rajayn doonaa in xil ciyaareedka soo socda aan baaqi ku sii noqon doono sirada wadankaasi Talyaaniga. Laacibkani Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale qiraya awoodda kooxda kubadda cagta Juventus ee ku leedahay horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga ma ahan mid la barbardhigi karo kooxaha kale ee ku xifaaltamaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Cristiano Ronaldo ayaa rajadiisu ay tahay oo kaliya in uusan waayiis ciyaareed ku soo gabagabeynin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. xitaa waxaa dhici karta ciyaaryahanka inuu aqbalo dalabyada sida kooxaha kubadda cagta New York Red Blues iyo Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka wadankaasi Mareykanka, iyo in markaa uu ku soo gabagabeeyo mustaqbalkiisa kooxdiisa hore ee Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaana markaa xilligaani aaminsan oo kaliya